halkani waa wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warka yagana waxa ka mid ah Mareykanka si toos ah ayuu ula hadlay madaxda dowlad goboleedyada isagoo farta ugu fiiqay waxyaabo lagama maarmaan u ah doorashada oo muhiim ay tahay in ay qaada maamulka gobolka Banaadir waxa uu si adag uga hadlay eedo waayihii dambe loo jeedinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir hal arin ayuuna Umar Firish Carabka ku adkeeyay isagoo ka dhigay dharbaaxo toos ah oo uu wajiga kaga dhuftay xubno badan oo ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan weerar ugu qaaday xildhibaan loo arko inuu aad ugu dhow yahay madaxweyne farmaajo haddaba weerar noocee ayay ku qaadeen muxuuse salka ku haya qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga aan ku bilaabo dowladda Mareykanka ayaa markan waxay si toos ah ula hadashay madaxda dowlad goboleedyada dalka waxaana dowladda Mareykanku hoggaamiyaasha ay sida tooska u soo hadal qaaday ka mid ah hoggaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kan dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale kan dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani beesha caalamku iyo sidoo kale Mareykanka oo iskaashanaya waxay dhowr jeer soo saareen dhaleecaymo ku aadan xubnaha dowlad goboleedyada oo arrimaha doorashooyinka ay ku eedeeyeen in ay dib u dhigayaan haddase waxay u muuqdaan inay u adkaysan waayeen tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda dowlad goboleedyada ayna ka gudbeen war kor ay ka soo saaraan isla markaana ay guud ahaanba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhaliil hawada isugu mariyaan iyagoo ka dalbanaya in doorashooyinka horey loo socodsiiyo waxay sidoo kale markan dowladda Mareykanku si toos ah uga tallaawday in madaxda dowlad goboleedyada oo dhan eeda dusha loo saaro isla markaana laga dalbado inay doorashada dhaqaajiyaan eeda ayaa u muuqata hadda in si gaar ah ay u dul hoganayso hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada qaybtood waxaana dowladda Mareykanku ay si toosa marka ugu horreysa u soo hadal qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ninka fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb siyaasiga ay u arkaan inuu noqon karo midka doorashada sida tooska u dhaqaajiya isla markaana furaha madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadaba xilligan sida tooska u haya Qoorqoor ayaa waxaa Mareykanku ku sheegay inuusan ahayn siyaasi doonaya xilligan inuu xagaldaaciyo arrimaha doorashooyinka balse ay og yihiin in xaalado ay ka taagan yihiin deegaanka uu hoggaamiyo waxayna sheegeen in ay ku hanweyn yihiin in qayb weyn uu ka qaato horumarka dalka dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka dowladda Mareykanku waxay madaxweyne Qoorqoor ka dalbatay in si toos ah u soo dhameystiro xubnaha ka dhiman aqalka sare taas ayaana ah sababta rasmiga ah ee Qoorqoor magiciisa ay u soo qaadeen dowladda Mareykanku waxay si toos ah shaaca uga qaaday sababta madaxweynahan fadhigiisu yahay Dhuusamare ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale mudug qayb ka mid ah madaxweynaha ka in ay tahay in uu si toos ah diyaar ugu yahay arrimaha doorashooyinka waxa kaliyase oo beesha caalamka u muuqda ay tahay in weli uusan soo dhameystirin xubnaha aqalka sare culaysyo siyaasadeed oo ka jira gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayayna rumaysan tahay dowladda Mareykanku arrintaasi inay ka dambeeyaan balse waxay ka dalbadeen in markan indhaha uu isku qabsado isla markaana soo dhameystiro soona buuxiyo xubnaha aqalka sare dowladda Mareykankuna waxay sheegtay inay ku hanweyn tahay in arrintaasi si buuxda loo dhameeyo isla markaana laga hortago wax walba oo arrimaha doorashada xagaldaacin kara sidoo kale xubnaha lagu soo hadal qaaday dhaleecaynta Mareykanka waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hoggaamiyahan ayay ka dalbatay dowladda Mareykanku in uu dedejiyo doorashada golaha shacabka waxay sheegeen inay tuunsan yihiin in Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka hortago doorasho ka dhacda magaalada Garbahaare ee gobolka Gedo sidoo kale uu doonayo inuu curyaamiyo guddiyada kala duwan ee arrimaha doorashooyinka si aysan uga hawlgelin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose arrintan ayay ku sheegeen inay tahay mid mugdi iyo qalqal gelinaysa arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland waxaana dowladda Mareykanku ay si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin cid walba oo dan gaar ah ka fiirsanaysa arrimaha doorashooyinka
dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in gobolka Gedo Garbahaare doorashadu ay si toos ah uga dhacayso Anisom korjoogtada ay yeelanayso booliska Anisom ilaalada qaybta ugu badan ay leeyihiin lana doonayo halkaasi doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo waxay sheegeen intaasi ay ka mid tahay heshiiska siyaasadeed ee madaxda Soomaalida iyo sidoo kale heshiiskii ku aadanaa arrimaha doorashooyinka ee la gaaray oo ahaa in dowlad goboleed walba laba magaalo oo doorashada ku qabto arrintaasi culayska Axmed Madobe ayay sii kordhinaysaa waxay sidoo kale dowladda Mareykanka ka digtay in siyaasiyiintu isku dayaan in saameyn ay ku yeeshaan doorashooyinka ka dhacaya caasimadaha waxay si gaar ah isha ugu fiiqayaan isla markaana ugu sii jeedaan dhanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose halkaas oo ay garanayaan habdhaqanka Axmed Madobe iyo sidoo kale qaabka inta badan uu ku soo xusho xubnaha siyaasiyiinta ee ka imaanaya magaaladaasi Mareykanka ayaa u muuqda hadda inuu aad u feejigan yahay isla markaana dareemay cidda rasmiga ah ee doorashooyinka hortaagan waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha halkan lagu soo hadal qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani isaga waxa uu la mid yahay Axmed Madobe oo waxaa lagu haystaa inuu doonayo boob iyo dhac inuu ku sameeyo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa siyaasiga maamulkiisu galay fadeexaddii ugu cuslayd ee doorashada aqalka sare waxaana ka dhacday fadeexad maad ka noqotay guud ahaanba gudaha Soomaaliya sidoo kalena odayaal dhaqan ayba dalbadeen in xaal laga bixiyo fadeexaddaasi maadaama uu siciidani halkaasi geeyay dad inta badan aan u diyaarsanayn in xitaa ay af Soomaaliga warqadaha ka akhriyaan taasi waxay ahayd sheekadii la magac baxday malxiis oo markii hore aroosyada lagu aqoon jiray siciidani iyo xubno ka agdhowse arrimaha doorashooyinka ay sida tooska u gudageliyeen waxayna sheegeen in magaalada Boosaaso ay qayb ahaan hadda u diyaarsan tahay inay martigeliso doorashada balse Mareykanku waxa uu arkaa garowe inaysan weli sameyn wax diyaar garow ah oo arrimaha doorashooyinka la xiriira taasi waxay keentay walaaca xilligan Mareykanku muujinayo wuxuuna ka dalbaday saddexdaasi dowlad goboleed iyo hoggaamiyashooda inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola waxa ugu dhow dhanka doorashada marka la fiiriyo rajada Mareykanku muujinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor waxaanad moodaa inta badan hadda dowladaha arrimaha Soomaaliya danaya in villa Soomaaliya ay kaga dambeeyaan hannaanka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan isla markaana ay iyada wax ka weydiinayaan sida ay u hadli lahaayeen cidda ay la hadlayaan cidda eedale iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka taasina waxay ku timid kadib tallaabooyin cadcad oo dowladda Soomaaliya ay qaaday maamulka gobolka Baraadirna waxay qaadeen hal tallaabo oo si toosa dharbaaxa ugu noqotay xubnaha mucaaradka dharbaaxada ayaana waxay tahay ee loo jeedinayay waayihii u dambeeyay guddoomiyaha gobolka Baraadir oo markaan isaguba si toosa uga hadlay go'aan uu kaga dhawaaqay goob fagaara ayaana waxay noqotay dharbaaxa weyn oo ku dhacday mucaaradka guddoomiyaha gobolka Baraadir ahna duqa magaalada caasimadda ah Muqdisho oo xariga ka jiraya goob danta guuda oo loogu talagalay in howlaha danta guud loo isticmaalo dowladda Soomaaliyana ay dhismo ku samaysay ayaa waxa uu soo jeediyey guud ahaanba shacabkii goobta ku sugnaa mas-uuliyiintii iyo sidoo kale cid walba oo daawan doonta waxa uuna af iyo qal iyo labadaan ku sheegay in uusan marnaba diyaar u ahayn in uu iibiyo amaba cid gaara u gacangeliyo dhul danta guuda waxa uu sheegay marnaba inaan laga filayn uusan filayn raadinayn u socon in dhul danta guuda si gaara loo isticmaalo iska badaa inuu isagu u gacangeliyo cid si gaara u isticmaalaysa arrintani waxay jawaab cad u ahayd tallaabo dhowaanahan ay eedo ugu jeedinayeen guddoomiyaha gobolka Baraadir xubno ka tirsan mucaaradka xubnahan ayaa waxay fasirayeen warka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaas oo meesha looga saaray wax walba oo dhul danta guuda oo la isticmaalay wixii ka dambeeyay doorashada madaxweynaha tallaabadaasi waxay ahayd tallaabo weyn oo madaxweyne Farmaajo kaga hortagayay isticmaalka dhulka danta guud inta uu isagu xilka hayo arrintan ayaa waxa mucaaradka qaybtood ay isla dhexmarayeen in loola jeedo guddoomiyaha gobolka Baraadir oo ay ku tilmaameen nin inta badan si gaar ah u isticmaala dhulka danta guud balse warkan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Baraadir waxa uu filan waa iyo ama kaa ku noqday xubnahan mucaaradka
oo iyagu doonayay in si qalad ah u fasiraan warka ka soo yiray madaxweynaha jamhuuriyadda balse Umar Filish waxa uu si toos ah ugu sheegay xubnahaasi inuu san aqbareyn in dhulka danta guud loo isticmaalo si gaar ah isla markaana uu qaadayo tallaabo walba oo wax ku ool ah isla markaana looga hortagayo in dhulkaasi si gaar ah loo isticmaalo mas'uuliyiinta gudoomiyaasha degmooyinka gudoomiyaasha waaxyaha iyo xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku teedsan guud ahaanba waxa uu faray isla markaana ogeysiiyey inay ka hortagaan cid walba oo isku dayda in dhulka danta guud ay u isticmaasho si gaar ah waxa uu sidoo kale sheegay haddii ay jiraan cid ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka oo uu ka mid yahay isaga oo ah gudoomiye Umar Filish in lagu ogaado in dhul danta guuda si gaar ah ay u isticmaalayaan warbaahinta lala socodsiiyo isla markaana si toosa warbaahinta loola wadaago taasi waxay tahay fariin cad oo uu diray gudoomiyaha gobolka Banaadir isla markaana ku wajahan qaabka ay u noqonayo dhulka danta guud ee dalka iyo sidoo kale qaabka ugu macquulsan ee dhulkaasi loo isticmaalayo waxayna meesha ka saaraysaa eeda waayihii dambe qolyaha mucaaradka iyo kooxaha ka agdhow ay u jeedinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho warkiina waa naga intaasi nabadgelyo.